aqalka cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanku waxay raad saaray soo galootiga ka imanaya lix waddan oo cusub oo afar ka mid ay yihiin waddamada Afrikaana. Mareykanka ayaa xanibaadan dhinaca socdaalka saaray muwaadiniinta kasoo kala jeeda waddamada Eritrea, Kazakistan, Myanmar iyo Nigeria, waxaana laga mamnuucay inay dalbadaan fiisayaasha ay deganaanshaha rasmiga ah kaga heli karaan Mareykanka, sida uu dhigaya sharci cusub oo laga filayo inuu ka dhaqangalo dalka Mareykanka 22 bisha Februari ee sanadkan 2020. Sidoo kale muwaadiniinta labada dal ee kala ah Suudaan iyo Tansaaniya ayaa laga xayiray inay ka qaybgeli karaan barnaamijka bakhtiya nasiibka fiisaha ee sidaan kala sooca lahayn u siiya kaararka cagaaran muhaajiriinta ka imanaya waddamadooda sanad walba. Aqalka cad ee Mareykanka ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku sheegay in waddamada cusub ee laga mamnuucay helitaanka fiisayaashu ay buuxin waayeen shuruudaha u yaala amniga qaranka dalka Mareykanka. Waddamadan cusub ee hadda laga mamnuucay helitaanka fiisaha dalka Mareykanka ayaa lagu dari doonaa liiska 7 waddan oo badankoodu muslimiin ah, kuwaasoo hore u xayiray dhanka socdaalka ugu soo rogay maamulka madaxweyne Trump. Go'aanka ka soo baxay mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Mareykanka ayaa ah tallaabo muujinaysa in madaxweyne Trump uu dagaal kula jiro muhaajiriinta faraha badan ee imanaya dalka Mareykanka. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawadee. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like garee. Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amamse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida